xildhibaan ibraahim jaamac reete oo ka mid ah xisbiga wadani ayaa sheegay inuu iska casilay xubinnimadii xisbigaasi uu ka hayay. waxaa mar kale faahfaahinta warkaasi hargeysa inooga soo diray wariyaheenna maxamed faarax oomaade. xildhibaan ibraahim jaamac reyte oo ka tirsanaa xisbiga mucaaridka ee wadani isla markaasina ka tirsan golaha wakiilada ee somalilan ayaa waxa uu shaaciyey inuu si rasmi ah isaga casilay xisbiga wadani. waxaanu xildhibaanku sannadadii lasoo dhaafay uu ka mid ahaa xubnaha ugu cadcad xisbiga mucaaridka ee wadani. si rasmi ah umuu shaacin sababta uu isaga casilay xilkaasi, hase ahaatee waxa uu sheegay inuu dhowaan shaacin doono waxyaabaha ku kilifay inuu wakhtigani ka tago xisbiga mucaaridka ee wadani. xildhibaan ibraahim jaamac reyte oo faahfaahinaya iscasilaadiisana waxa hadaladiisii ka mid ahaa: maanta waxaan goostay inaan ciraankan isugu ku yeedho, waana go-aan aan qaatay oo aan ka qaatay inaan ku qaatay inaan ka baxo xisbigii wadani ee aan ka midka ahaan jiray. waa laga yaabaa in dad badani sababo badan isweydiinayaan, ama maskaxdeennaba ay ku jirto su-aalo haddeerto diyaarinaysaan laleeyihiin sababaha iyo waxaa ku saabsan. hase yeeshee, waxaan idiin sheegayaa sababaha aan go-aanka ku qaatay waa kuwo shaqsi ah oo ii gaara aniga, mana ahaa wax aan haddeer xilligan la joogo. haddii jiraan kuwa ka baxsan kuwa shaqsiga ah, waxaan haddeerto discuss garaynayaa amaan cid doonaya inaan la wadaago. hase yeeshee, waxaan ummadda reer Soomaaliland, saaxiibadaydii xisbiga aanu ku wada jirnay, kuwii aanu maan wadaagta ahayn, taageerayaashaydii, intaba aan ogeysiinayaa inaan maanta laga bilaabo ka baxay xisbigii wadani sababo aniga ii gaara awgeed. waanan ka xumahay asxaabta iyo dadka aanu himilada iyo aragtida siyaasadeed aanu wadaagnay ama aanu maan wadaagta ahayn in aan hawsha aanu soo wada wadnay muddada aan kaga baydho. maxamed faarax oomaade, wararka warbaahinta SBC Hargeysa.